badweynta hindiya iyagoo lagu eedeeyey falal la xihiira burcadbadeednimo gudaha xabsiga markii aan u galay waxa aan la sheekaystay wiilasha qaarkood sida mukhtaar yuusuf sheekh cali iyo weliba yaasiin jaamac diiriya oo kamid a horjoogayaashooda waxay iiga warameen xaalad nololeedkooda xabsiga gudihiis taas oo ay ka cabanayeen jiif xumo cunne xumo iyo weliba caafimaad darro taas oo weliba ay u dheer tahay xukunla-aan tan iyo markii lasoo qabtay muddo toddoba sano ka hor markan kasoo laabtay ayaan raadiyey wiil ay ii sheegeen inuu xabsiga kula jiray toddoba bilood oo hadda dibada loo saaray waa kan ased axmed cabdulle oo labay labaatan jir ah ku dhashay dalka hollond laakiin halkan xabsi ku qaatay muddo todoba bilood waxaana uu kula jiray xabsiga weyn magaalada bombay wiilasha maxaabiista soomaalida muddo toddobo bilood a xabsiga hindiya ku xirnay anigo xabsiga hindiya ku xiran waxaa la kulmay nimanka oo burcadbadeedka lagu eedeeyey oo meesha ku dhibaataysan oo aniga muddo toddoba bilood la soo joogay markaa nimanka soomaaliyeed oo meesha ku jiro dhibaato badanaa haysato furaash kuma seexano joodyar kuma seexano waxaan ku seexi jirnay go'yar cunto waxaan cuni jirnay oo geeda laga sameeyey labadii biloodba mary jikina ama hilibna siinaayaan meesha rafaad badana ku haysato wiilasha meesha ani imika ilaahaya meesha iga soo saaray Uh, kiiskaygan ke aniga weli wuu socdaa aniga kiiskayga kiis ke, basboor eed basboorka ayaa liga xadla oo qof ku sii baxday marka a saas weya arinta qaarkood dhallinyaradaasi xiran ayaa ku xanuunsanaya xabsiga gudihiisa waana dhaawacyadii kasoo gaaray markii lasoo qabtay rasaas ooda looga qaaday oo qaarkood weli jirkooda ay ku jirto qaara magaciisa rasaasas oo askarta booliiska hindiya ku dhufatay ayaa weli rasaaska madax ugu jiro gacmaha rasaasa ugu jiro niman waxaa jiro oo lugta daawac kaoo birar lugta ugu jiro muddo ilaa hadda muddo ugu jirto magaciisa birar <mudari> lugaha meeshiis <mum> kaga rafaadsan markay timaado dhanka jiifku waxa ay seexdaan dhulka shamindada ah oo ay iska xijiyaan go'yar oo la siiyey waxaana qolkiiba lagu seexdaa ilaa iyo soddon iyo saddex qof waxaa loo seexdaa afar qol aan soomaalidena degneen minaminsodon qof <mum> qolka <mum> ku seexnay dhulaan seex jirnay h halgo busto ma jirto dhulkan camalo aniga waxaan la kulma wiilka ugu dambeeya dhimanaya ayaan la kulmo aanskula jirna allah u naxariista axmed khaliif ayaa u geeriyooday xanuunka t vda oo uusan daryeel caafimaad u helin sida la ii sheegay bishii maar sannadii labada kun lixiy tobanka wiilkaas waxaa dhacay muddo sanadu xanuunsana aktarwigayw

xogayaha koowaad ee safaaradda iyo weliba qareenka udooda wiilasha ayaa iyaguna xabsiga booqda maxkamadda kadib si ay ula socodsiiyaan xaalada dacwada halka ay marayso axmed xiish ayaa iiga waramaya waxaan aada uga mahadcelineyna inaad nagu soo booqteen halkan insha allah maanta waxaan kusoo booqnay maxaabiista xabsiga waxaana usheegaynay keliya nmaanta maxkamaddii shaley wixii ka dhacay iyo hawsha meesha marayso waxaan rajaynayna haddii rabbi idmo sidu arenka noo sheegay in howsaosalodadabeuso gbagabdonudoodamgu yimid mar walbo maxkamadodadha waamaadawa mwiilashan ayaa lasoo kala qabtay saddex jeer oo isla sanadii labada kunooawaxaana maxkamada laysugu soo laaban doonaa maalinta isniinta e bishun ay ku beegantahay damars ibrahim cumar baafe wararka nirsal magaalada bombai wadanka india